Tariska qaybta booliska gobolka Sarare ayaa maanta magaalada Caynaba waxay ku soo bandhigeen khamri iyo waliba hubka fudud oo aad u tiro badan, kuwaas ay ku soo qabqabteen howlgallo culus oo muddooyinkii u dambeeyay ciidamada booliska gobolka Sarare ay ka wadeen gobolka Sarar. Sidoo kale booliska gobolka Sarar ayaa shan eedaysane ku soo qabtay khamrigani. Waxaana ugu horreyn baalkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Sarar, Kaashaane Sare Maxamuud Yuusuf Cige, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey howlgalkan ay sameeyeen ciidamada booliska ee gobolka Sarar, isagoo sidoo kalena digniin u diray dadka iyagu ka ganacsada khamriga. Waxaa shalay cabaaro shantii subaxnimo degmada Wareedaad lagu qabtay khamri tiradiisu dhan tahay 36 xabo oo nooca loo yaqaan dareejin. Khamrigaa waxaa lagu qabtay shan eedaysane oo khamrigaa sitay, oo waxaana u wateen ganacsi iyo cabitaan labadaba u siteen. Waxaan ammaan u jeedinayaa dhammaan ciidanka gobolka Saraar, gaar ahaan taliyaha saldhigga Wareedaad iyo ciidankiisa oo hawshaa gutay, aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Waxaa kaloo halkan idinka muuqda hub, ulo iyo maxaan ku dhahaa midyo iyo faasas, kaasi oo aan muddooyinkii ugu dambeynay aanu ka ururnay dadweynaha gobolka Saraar. Waad arkaysaan waxaa lagu soo duulay dadnimadeennii, diinteennii, dowladnimadeennii. Waad arkaysaan oo daraagiskaasi ayaa la sitaa. Marka waxaan soo jeedinayaa dhammaanteen inaynu ka howlgallo sidaynu daraagiska iskaga joojin lahayn. Caruurteennii lunsaday, waxa kale oo aan leeyahay dhammaan ciidanka gobolka Saraar waa inaad labalaabtaan howlmaalmeedkiina shaqo, ood foojignaataan. Hadday noqoto daraagiska maxaabiistan aan ku qabannay maxaan ku qoraa khamrigana, waxaanu horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo maayorka degmada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan Dhabaase, waxayna ciidamada booliska gobolka Saraar ay ku bogaadiyeen howlgalkan ballaaran ay ku soo qabteen khamrigan iyo weliba eedaysanayaashii sitay iyo weliba hubka fudud ee maanta soo bandhigeen. Halkan horteeda waxaa yaalla khamri dareejin ciidanka gobolka Saraar. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, Ilaahay baa mahadle. Mar walba waxay heegan u yihiin oo istaan bay u yihiin sida ay uga shaqayn lahaayeen nabadgelyada iyo la dagaalanka kootarbaanka iyo qamriyada iyo waxyaalaha xunxun ee xashishadaya ay ka mid yihiin. Sidaa awadeed anigu aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Run ahaantii maanta waxaynu halkan ciidanku ku soo bandhigeen 36 qoraaradood iyo hub lagu qabtay shan maxbuus oo lagu soo eedeeyay inay khamrigan ay wadeen oo cabitaan iyo ganacsiba ay runtii u wadeen. Ciidanka booliiska ee degmada Wareedaad iyo taliyaha qaybtaba iyo saraakiisha kale waa uga mahadcelinaynaa in ay soo qabteen waxyaalaha lagu faafinayo ee maandooriyaha bulshadeen lagu dhex faafinayo. Aad baan horteeda ugu mahadcelinayaa. Waxaad moodaa in mukhaadaraadku uu runtii Soomaaliland dhibaato badan ku hayo. Markii hore magaalooyinka waaweyn unbaa runtii waxaan lagu kala iibsan jiray dadkana dee ay ku cabi jiray. Waxaad moodaa imika inay soo fidayso bulshadii ilaa iyo magaalooyinkii iyo tuulooyinkii iyo miyigiiba horta dee la gaarsiinayo. Marka waa akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo runtii iyo nabadgeli darro ayuu abuurayaa mukhaadaraadkani oo kow ka yahay. Marka runtii booliisku inay waajibka iyo hawsha ay qaranka u hayaan ina ay soo qabtaan aad baan uga mahadcelinaynaa. Eedaysanayaasha lagu soo qabteen aad kulli sharciga la marin doona maxkamadda kulli dee la marin doona awoodda u leh. Waxaan uga digaynaa bulshadayada in ay runtii ka waantoodo oo ay soo sheegto cidda mukhaadaraadkan dee ka ganacsanaysa ee soo gelinaysa gobolka iyo degmooyinkaba. Salabaan Cilmi Siciid, Salabaan Kiiko, wararka Sahan TV, magaalada Caynaba, gobolka Saraar. Hadal
oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.